Imaaraadka Carabta ayaa mar kale dib u furay safaaraddii ay ku lahaayeen dalka Siiriya, gaar ahaan magaalada Dimashq, waxaana safaaraddaasi albaabada loo xiray 2011 oo 6 sano ay ka soo wareegatay xilli dalka Siiriya uu ka dhacay dagaal sababay inay geeriyoodaan dad 40,000 lagu qiyaasay, waxaana safaaraddan dib loo furay ay imaanaysaa xilli uu wanaagsanaanayo amba dib loo soo celinayo xiriirkii waddamada Carabta. Dib u furitaanka safaaradda Imaaraadka Carabta ee dalka Siiriya, gaar ahaan magaalada Dimashq, waxay keenaysaa dib u soo noolaasho xiriirkii ka dhexeeyey Siiriya iyo waddamada Carabta oo gabaabsi ahaa tan iyo markii dagaalada ay dalka Siiriya ka aloosmeen. Sida ay xaqiijisay wakaaladda wararka ee WAM, waxaa la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka isutaga Imaaraadka Carabta iyo Siiriya isfahan dhexgalay kadib maalintii Khamiista oo shalay ku beegan dib loo furay safaaradda, waxaana safaaraddan ay tahay mid muhiim u ah Imaaraadka Carabta sida ay sheegeen. Mar kale ayaa la arkayaa calankii dalka Imaaraadka Carabta oo dhismaha safaaradda ka dulbabanaya kadib markii 2011 la dejiyey Imaaraadka shaqaalihii ka shaqaynayay safaaraddan halkaasi ay isaga baxeen. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in xiriirkii diblomaasi ee Imaaraadka Carabta iyo Siiriya dib uu soo noolaanayo, waxayna arrintan ku qotantaa kadib markii madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir uu tegay magaalada Dimashq ee dalkaasi Siiriya. Dowladda Siiriya iminka waxaa muuqanaysa inay si wanaagsan u wiiqday awooddii kooxaha mucaaradka ee gudaha ka dagaalamayay, taasi oo keentay waddamada Carabta xiriirkooda inay dib u soo celiyaan.